dhowr wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan, u jeer garow warkeena duhurnimo inaad daawatan. Waa 20 Abriil 2022 warkeena duhurnimona qodobada ugu waaweyn ee waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble odayaasha beesha Habargidir u sheegay qaabka ay ku wajahayeen arrinta Saadiq John. Maxaa ka jira in wadahadallo hoose ay u bilaabday ra-iisul wasaare Roble iyo taliye Saadiq John? Maxaase ka mid ah waxyaabaha lagu qanciyay odayaasha beesha Habargidir? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa madaxweyne farmaajo oo eed ugu weyne muddo kororsiga dusha ugu tuuray guddoomiye Mursal, sheegayna inuu yahay maskaxdii ka dambeysay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Farmaajo oo sidoo kale ku dhacay arrin xasan sheekh uu kaga digay 7 ka hor. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa qayb ka noqon doona qaraxyo culus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uul ka tirta maamulka gobolka Banaadir oo qaraxaasi lagu dilay warbixinadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday farmaajin wuxuu soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay dalkaasi Congo, maanta isoo dalka dib ugu soo laabtay. Wararkii ugu dambeeyey safarkaasi inuu xirkiisa magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka soconaya qabanqaabada shirweynaha beelaha Madulood oo galabta si rasmi ah kaga furmay magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirkaasi beelaha Madulood ay yeelanayaan iyo xogihii ugu dambeeyey jarnaal odwaa taliyaha militariga Soomaaliya se wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan kula kulmay. Warkii ugu dambeeyey kulanka ee dhaqdhaqaaqada jarnaal odwaa uu wado oo durba walaac xorle ku abuuraya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimada Soomaaliya Muqdisho dhaqdhaqaaqyada militari ka jiray ayaan soo qaadan doonaa qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe ino dheg mareelkeena taabos ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan ku baahino. Soo dhowaada mar kale aan ku bilaabay ee marka horese ee ra-iisul wasaare Roble ayaa odayaasha beesha Habargidir uu kasoo jeeday u sheegay in qaab wada xaajooda lagu wajihi doono kiiska arrinta la xiriirta Saadiq John aan awood military loo adeegsan doonin sida ila wareydii muhiim ay ku waramayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaasinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Habargidir iyo taageeraya kuwaasoo qaarkood taageersan dowladda una cadeeyay mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn duulaan iyo weerar in lagu qaado taliyihii hore ee guud waa taliyihii guud ee qaybta booliiska gobolka Banaadir jarnaal Saadiq Cumar Xasan. Xilli ay jireen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya doonayso in Saadiq John la soo xiro maadaama toddobaadkii hore darajada ciidannimo madaxweynaha uu ka xayuubiyey. Suldaanka beesha Habargidir Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa xalay sheegay ra-iisul wasaare Roble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeedu dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka shir kale oo fariisinuu ka sameysay jarnaal Saadiq John aan la soo qaban doonin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo damaanad qaaday in dowladdu aysan duulaan ku ahayn shir kale, Saadiq John aysan duulaan ku ahayn, arrintana ay yihiin kuwa arrintan ay ku qanceen wadahadal ay ka galeen, ayuu yiri Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo warbixinta markii ra-iisul wasaaraha ay la kulmeen kadib odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ay la hadleen warbaahinta. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa sheegay ama ayaa meesha ka saaray walwalka iyo cabsida maalmihii dambe ka jirta Muqdisho, asagoo sheegay in juhdi badan ay ku bixinayaan sidii loo baajin lahaa dhibaato ka dhacda magaalada Muqdisho ama dhibaato soo gaarta dadka ku nool deegaanka shirko le in aan lagu kor dagaalamin, isla markaana aysan aqbali doonin in la dhibaatayo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Waxa uu tilmaamay suldaanka in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelleba ay ku dadaalayaan siyaasadda beesha hawiye wixii wanaagsan in qaab wada shaqeyna lagu wajaho oo aan la eegin marxaladda adag iyo guluf colaadeed oo dagaal inaan la hurin. Sidoo kale waxa uu Suldaan Mahdi tilmaamay in xildhibaanada hawiye habeenadii ku baaqayay difaaca Saadiq John ay la kulmi doonaan, asagoo sheegay in cid walba ay la fadhiisan doonaan ayna doonayaan in aysan magaalada xabada ka dhicin oo wada xaajood lagu xaliyo. Waxaana suldaanka beesha Habargidir uu xaqiijiyey in aan la weerari doonin taliye Saadiq John oo dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey cabsi xoogan soo wajaysay. Saadiq John ayaa ciidamadii ugu badnaa oo gurmada helay, waxaana la soo sheegay in aagga shiir kale iyo xaafado kale hor leh oo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo isku geedaamay, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa saaxiibyaal ee madaxweynaha Soomaaliya farmaajo ayaa soo gabagabeeyey safarkii Angola, isagoo saakii waqti horena dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha xilligu ka dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey socdaalkii dalkaasi Congo, asagoo saakii aroornimadii horena kasoo degay magaalada Muqdisho. Safarkii hore oo la shaacin ayaa waxa uu sheegay laba maalmood uu ku koobnaa 24 saac, ayuuna mar kale dib ugu soo noqday isagoo salaadii
subax garoonka Muqdisho kasoo degay saraakiil ka koobnaa wasiirro iyo xildhibaano asaga safarkiisa ku weelinaya iyadoo wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo ilaalada gaarka ahba ay xireen dhammaanba wadooyinka caasimadda xilli Muqdisho ay roobab xooggan ay ka daayeen. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kiniisha ayaa ah mid lama filaan ah, waxaana dood badanay ka taagantaha baraha bulshada waxyaabaha qarsoodiga ee madaxweynuhu halkaas uu u tagay. Inkastoo madaxtooyada Angola iyo weli wasaaradda arrimaha dibaddaba ay sheegeen in Farmaajo Angola uu ka codsaday in wadahadallo ay la sameeyaan dhanka mucaaradka, waxaa magaaladaasi Angola kaga dhawaaqay, waxaana halkaas saldhigga guddoomiyaha Midowga Afrika Farmaajo ayaana la sheegay in guddoomiyaha Midowga Afrika uu ka codsaday dhexdhexaadinta iyo kaalinta fudaydinta ee ku qaadanaya khilaafka la xiriira doorashada iyo in asaga iyo mucaaradka loo kala dab qaado oo shir loo qabto wadahadallo ah. Arrintaas ayaana la sheegay in ay aad u soo xoogaysatay. Dhinaca kale, Farmaajo waxa uu ku dhacay arrin Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga digay dhowr toddobaad ka hor. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqanaya mid ku dhacay dabin toddobaad ka hor, waa arrin toddobaad ka hor uu ka digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyay in dalada dalka gacmaha Soomaalida ay ku jirta hadda uusan dhaafin, uusan ka raadin meel ka baxsan Soomaaliya. Haddii hadda aad fuli weydo waxyaabahan oo tanaadul aan sameyn weydo, sheekadu waxay joogtaa tendada Fisioni, beriha ka raadinin Kambala ama dalalka kale Afrika oo xal halagyaa laga raadin, ayuu yidhi Xasan Sheekh toddobaadyo ka hor uu hadlay. Hadalkaas ayaa xaqiiqo noqday kadib markii madaxweyne Farmaajo uu amabaxay dalka DR Congo kana codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda waddankaasi Congo inuu dhexdhexaadiyo saamilada siyaasadeed ee dalka, kuwaas ay ku marisan yihiin doorashada. Sheekadan ayaana noqotay mid si weyn u qabsatay baraha bulshada. Hadalkaas Xasan Sheekh uu sheegay toddobaadyo ka hor wuxuu ahaa hadal dhexalgal ah oo noqday mid dhabobay marka loo eego Farmaajo hadda ka codsaday madaxweynaha DR Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida kale oo dood u qabto oo ku saabsan arrinta la xiriirta doorashada. Talaabada madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale bahdil iyo karaamo xumo ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooduba oo horey u muujiyey sharaf iyo karaamo iyo dimuqraadiyadu inay sii jirto. Talaabada uu qaaday Farmaajo ayaana ka dhalatay aqbal la-aanta iyo soo jeedinta tallaabooyinkii mucaaradka iyo maamul goboleedyada ah inuu ku fashilmo in lagu fashilmo muddo kororsigii labada sare oo hadda u muuqanaysa mid xaqiiqowday. Farmaajo waxa uu wajahaya culaysyadii ugu waaweynaa kaga imaanaya wadamada caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka oo dhan, oo ay ku cadaadinayaan inuu ka noqdo qorshaha muddo kororsiga kaas ilaa hadda aan taageero buuxa loo helin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan kusoo noqon doonaa ee Muqdisho waxaa la soo wariyay in halkaas uu ka dhacay qarax oo ay waxyeelo ay kasoo gaartay dad badan oo shacab ah. Sidoo kale mas-uul ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa la soo warinayaa in qaraxaas uu ku dhintay. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, kaasoo khasaare isugu jirta dhaawac iyo dhimashaba geystay. Wararka waxa ay sheegeen qaraxan oo ah mid xoogan oo lagu bartilmaamay sida guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Daynile Maxamed Cah waa Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasoo dhaawacu kasoo gaaray qaraxa kadib u geeriyooday. Sidoo kale waxaa goobta qaraxa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban halkaasi ka sameeyey. Xaaladda goobta qaraxu ka dhacay aad u kacsan, waxaana muddo kooban hakad ku yimid dhaqdhaqaaqyada wadada gasha deegaanka Daarusalaam. Weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ilaamaha ammaanka imaamulka degmada Daynile ku saabsan dhacdadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqon doona falalka lidii ku ah amniga ee ka jira caasimada. Qaraxyadan iyo weliba sidoo kale shirqoole kala duwan ayaa la sheegay in al-shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan caasimada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeeyay oo ku saabsan shirka odayaasha dhaqanka beelaha hawiyeh oo qabanqaabiyisu ka soconayso. Shirkan ayaana lagu ballamay maanta oo Talaada, ila wareedyadeena sheegay in shirkan la doonayo in lagu qabto hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkan uu bilaaban doonaa waqtiga afurka dhanka ah Soomaaliya. Waxaana la soo sheegay in shirkaasi lagu cusubay madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo magaalada Muqdisho jooga, lana doonayo inay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan muddo kordhinta. Dhinacyada shirka ka qaybgalaya waxaa qayb ka ah saamilayda siyaasadeed dalka ay ku jiraan midowga musharaxiinta, madaxweynayaal hore, kuwa Galmudug iyo Hirshabelle, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda beelaha hawiye. Shaqsi walba oo hawiye ku tirsan siyaasi ayaa shirkaasi ka soo dhex muuqan doona. Waxaana la sheegay qabanqaabada shirkaas inuu qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulka ugu xooggan lahaa. Shirkan oo caawa ka qabsoomi doona hotelka Jaziira ayaa la filayaa in dhinacyada ay khudbadda ay ka jeedeen kuna soo bandhigeen aragtidooda
kula xiriira diidmada beelaha hawiya ay diiday yihiin muddo kordhinta labada sano. Tani oo sii xoojinaysa cadaadiska farmaajo la kulmayo haddii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta beelaha hawiya ka soo jeeda ay si dhab ah u diidaan qorshaha muddo kordhinta. dhinaca kalena jarnaal odua taliyaha militariga soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo durba uu bilaabay wasaaradda gaashaanigan uu kula kulmayo saraakiil ciidan. taliyaha militariga soomaaliya ah oo kormeer ku tegay wasaaradda gaashaaniga xilli mucaaradka la sheegay maalmihii dambe xiriiri toos ay la sameynayeen taliyaha militariga, taliyaha ciidanka xoogga dalka jarnaal odua yuusuf raaga ayaa gelinkii dambe shalay kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaaniga ee soomaaliya. taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhiirigelin ugu tegay saraakiil iyo ciidanka ururka 37-aad ee ilaalada wasaaradda gaashaaniga iyo madaxtooyada. jarnaal odua yuusuf raaga ayaa ka mid saraakiisha waxa uu yahay taliyaha ciidanka ayaa saraakiisha militariga dalka ay ku sugan halkaasi kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda loo igmay ee la xiriira difaaca ilaalinta dadka. kormeerkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay dhinacyada mucaaradka ku eedeysay kala qaybinta ciidamada qaranka iyo in ciidamada habeeled loo kala furfurayo oo dowladda soomaaliya ku eedeysay xubnaha mucaaradka. maalmo ka hor ayaa ahayd markii taliska ciidanka xoogga dalka uu si rasmi ah howlgallada hogaaminta ciidanka u kala wareegay taliska ciidanka AMISOM. sidoo kalena taliyaha militariga soomaaliya ayaa maanta la kulmay saraakiil ka tirsan dowladda turkiga isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee soomaaliya. magaalada muqdisho rax jabguudu waa iska degayaa marka loo eego dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay sida ay ahayd xaaladdu, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemayo oo dowladduse weli ciidamo badan magaalada ay kusoo fasaxdeen. wixii wararaha ee soo kordha wararkeenna kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibyaal. wararkiinii maanta waa nagaintaas.